waayahay waxaa su-aasha ugu weyn oo muhiimadda aan diradda saari doonaa ay noqonaysaa gabadhiyaa jarjaray yaa gabadha gabdhahay gale ayko kale ordaayaanoo cunugtayn waa dhamma digsiga ku jirtay ayko dhahayna guriga soo baxay adna way la qiimatay waxaan rajaynayaa qof walba oo maqlayna inuu la qiimaa iyadoo digsi ku jirto oo hadda dhaawac ku yeelo xerxerana la sheega wehelkeen nolosha wacanoo wanaagsan warsan weye jawaabta maxaanoo garab yaalla muuqaalkan aadna jannal ayaad ka muudsanaysaa minu anigu waa chachina moogmaad u qabta aniguna waa chacha maankeenu wadajiro waa malab muraadkeenu mid ahna waa maqsuud muuqaaladeena mamunaysa hadday jawaabtu haa tahay macaanka malabka shinnidaba idinkaa ka macan u diyaar garowda daawashada muuqaal cusub muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay intaan gudagalin waxaan leenahay innaa lilaahi wainnaa ilayhi raajicuun innaa lilaahi wainnaa ilayhi raajicuun innaa lilaahi wainnaa ilayhi raajicuun muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay gabar soomaaliyeed oo aada u da-yar oo 11 jir ilaa 11 jir lagu qiyaasay oo la jarjaray islamarkaana lagu riday surfiyada ama degsiga weyn ee lagu karsado sabta iyo markii la qabo amuraha arrinkaas ayaan ka hadlaynaa maadaama uu yahay arrin qiiro badan oo shacabka soomaaliyeed dhan markii ay arkeen ama maqleen ay ka argagaxeen marka barnaamijkan ani iyo fardhaan oridada adna ayaa idinla socodsiinayno idinkuna waa daawanaysaan markaanna iyadoo dhammaysta muuqaalkeena aanoo bilaabo horta hore waa arrin laga xumaado in waxaas oo kale lagu dhaqaaqo run ahaantii aada iyo aada ugu naxay aniga xataa videoga ma dhammaysanin waxaan usoo fadhiisanay hadda waxay tahay in aan bulshadeena soomaaliyeed ama dadka ay ka geeriyootay gabadha aan la qiiroono aan tacsiin halkan ugu dirno dhammaan bulshaweynta soomaaliyeedna aan baraarujin halkan aan ugu dirno soo dhawo saxaar waayahay waxaa su-aasha ugu weyn oo muhiimadda aan diradda saari doona ay noqonaysaa gabadhi yaa jarjaray yaa gabadha jarjaray qaybaha ugu dambeeya barnaamijka ayaadna daawan doontaan balsaan ku bilaabo gabadhan waxay adnoy deganayd xaafadda kaawagoday ee madiino waxay ahayd gabar da-yar oo mararka qaarkiis markay hadlayeen familka 9 sano ilaa 11 jir ku sheegeen waxay ahayd gabar dhigata dugsi iskool khaasatan iskoolka ka maraysay primariga qaybta 4aad maraysay magaceeda waxaa la dhahaa Nafiso. Nafiso waxaan leenahay insha allah cadaaladu waad heli doontaa ilaahayna waxaan kaaga barineynaa jannadii firdowsi nooxsi haddaan usoo laabto Nafiso waxay ahayd gabar 11 jir iyo 9 jir ilaa 11 jir sidaasha waxay xaafadda ka maqnayd maalmo familka aada bay u raadinayeen maqnaashaheedan wuxuu ah mid aada loo tabaciyo ahaa wuxuu sababay maqnaashaha in iskoolaadka lala xiriiro dugsiyada lala xiriiro gabadhana meel weliba laga raadiyo xitaa waxaa jirtay in familka fikirkooda uu galay maadaama gabadha ay xilliyada qaangaarka ku jirtay oo amay dee aroos gashay ama ay nin la baxsatay qaarkood xataa way islahaayeen arrinka keliya laakiin ay mucjisada noqotay ayaa wuxuu yahay markii guriga laga dhexeeyo dadku waxay sugayeen gabadha waa la abduubtay gabadha meelahaasa lagu dilay gabadha meel intaasay ku dhimatay gabadha aroosay gashay wax un ayaa la sugay laakiin marnaba lama filaynin gabadha meydkeeda oo jarjaran in laga dhexelo isla gurigii in laga dhexelo maysan filaynin muhiimaddana waxay tahay in la ogaado qofkii dilay gabadhaasi iyo qofka tuunka uu ku fulaaro waxaa jirtay in muuqaallo lasoo geliyay baraha bulshada aba ugu badnaado muuqaal aan daawaday oo shabelle t v ay soo gelisay oo ay familka ka hadlayeen sida ay wax u dhaceen gabadha markii muddo la waayo la raadiyey meel kasta laga raadiyey islaan eedadeeda laakiin guriga aan deganayn ah waxay imaaday gurigii waxay dareentay in gurigu wax kasoo urayo waxa ayna niyadooda marnaba ma kusoo dhicin niyadooda in gabadha ay guriga ka jirto iyadoo meyo jarjaran fiya ku dhex jirto laakiin waxay islahayeen dooriyaa dhinto iyo bahalaa dhintay ama wax unaa dhinto meesha ku jiro inta aanan u gudogalin kadib wixii dhacay bal markaan aanu wada daawano
dada gabadha geeriyootay dhimatay allah u naxariistay iyo sida ay ku suuragashay in ay ku helaan gabadha aan wada daawan dada ay xaafad kala degana gurmad degana gabadhiyaa la laayaan oo maqrab dukada la yibaa xalir gabadhiyaa la laayaa waa guri aan nimid gabadh raadisa aad mikrofona qaadana oo weydis iraadis i facebook in la dhigo iyo in idaacadaha wacan oo sheegna ama aragti galna habeen maqrab habeen hore maqrabkii oo isniin soo galeysay iyo shale iyo xale intaasaa la-een maantana saaka aabeed waxaas aad meelo baawurta oo laga raro gobollada raadisas u aaday gabdhlabo kale oo eedi iyo oo eediyaal ikan waxay aadeen in meelahaas ay maaragtay soo baad goobaan microfon la wareegaa anakana waa socbeen tabcaanabeen guriga joogno marka guriga urka dareen hadday guri dhexdiis urka laga dareen dowl baa ku dhintay meel walba islama marna digsi kor saarnaya banaanka usoo bixiya dharaasa ku jir dharkaa bixiya uriya ama mukuleel ku xaartay dowl maa ku dhintay guri maxaa ku jir markii dambe xaar gurigaas shumaca laga soo bixiyay shumaca lasoo laaba hoosiis in hilib ama malaa iyo wax mukuleel ay keenta dowl isku jira dharkaa lasoo bixiyay haddii gabdhaha gala ayko kale ordaayaan oo cunugtayn waa dhamma digsiga ku jirta ayko dhahay inay guriga soo baxeen waa hadda familka ama waxa dagaal iyo diris iyo dagaal ka dhexeeyey mana la sheegan laakiin gabar ayda iska yaroo toban jir ah oo iskuul iska eeda jirto haddana iska imaa jirto waxeeda cunu jirto iska naqa jirtay marka waxa lagama filaayay moogtahay marka waxaa noola sheegay gabadhii markii la waayey oo iskuulka ay ka timid noqoshadii ay iridka noqotaba aa koranta horta la waayey aladinsha muddo waxay maqneed 2 saacadood ciyaalkii ma islihiin korontada maxay u maqan tahay hooshooda iska raacdeen ilaan gabadhaan waxaa lasnahay ayadaa iska maqan doonta meelahan ay ku maqan tahay qaraabada ee mee aaday ama dumar waayo hataa gabar waayo gabadha waxaa layidhi 9 sano oo kale taa gabdhaha waa lagu guursaday ama nin raacad taa waa lasdhahay sida muuqata gabadha waxay ahayd gabar yar oo iskoolley ah waxa meesha inta aan daawaday hadda aan ka dhex helay hal arrin oo sir ah arrinkaasoo ah maxaa korontada damiyey maxaa korontada damiyey kolba xilligaas ayay socotay in gabadha la dilo oo la jarjaro xilligaas ayay socotay kolley way dhimatay hadda allah u naxariisto laakiin insha allah waxaan filayaa in ay cadaaladda heli doonto bal waxaan fariin u dirayaa dadka baaritaanka ku jiro baaritaanku ha laga bilaabo xilligii ay korontada dantay iyo cidda guriga joogtay iyo xilliyaasa laga bilaabo sidoo kale waxaa jirtay in muuqaalkan xuquuqdiisu ay leedahay horta hore shabeelle tv waxaa jirtay in sidoo kale uu hadlay adeerka uu adeer gabadha aabaheed la dhashay waxa uu ka hadlay arrimaha ku aadan sida loo helay gabadha iyo maalmihii iyo wixii ay maqneed ayuu ka hadlay bal markaana aan wada daawanno adeeg waan isku soo laaban doonaa si aan kaga hadalno cidda ay farta ku fiiqan tahay ama ay suuragalka tahay in ay ka dambeeyaan dilkan iyo jarjarka loo geystay gabadha adeerkeedan ahay oo aabaheed dhashay axaddi maalin axad galabtii 11 saac iskoolkan laga deysay hadda inaloo sheegay xaabad inay tagta noo la sheegay oo tagtay kabacd meeshay warka ugu dambeeyey oo warkeeda meeshaa lagu waayey dadka guri jooga magala weydiiyeen banaanka cambi doontay ay sheegeen baaritaan intaan ku jiro raadis hadda meesha laga arko meydkeeda oo dadkan si arkeen iyadoo dugsi ku jirto oo hadda dhaawac ku yeelo xirxirana la sheegay marka warkeeda meesha sugihay oo wax kalood oo dheeraad iyo tuhin iyo mahayn hadda baaritaan lu maqayaa wax kasoo baxa sida adeerkeed uu sheegay gabadha markii la la-aa xilli kadib digsig ayaa laga helay waxa uu cadeeyey in uu dhaawacyo ka muuqdo xirxirneed iyo waxyaabo kale dadku qaarkiina waxay sheegeen in ay xubnaheeda xubno ka mida uu jarjarnaayo xogta rasmiga siday wax u dhaceen annagu cilmi qayb ma nihin ilaahay baa naga og laakiin waxaa jiray xilligaas kadib in lala xiriiray macalinka iskoolka wax laga weydiiyey si isagana uu la xiriiro dadkii la dhiganayeen iskoolka in malaha ay gurigii ka carootay ay dadkaasi aaday iyo waxyaabo lamida baa isaguna uu ka hadlay arrinka sida uu ahaa bal macalinka muxuu ka yiri ma weydiiyey dadka iskoolka la dhiganayeen sida ay xaaladdu ahayd iyo macalinka oo isagu xitaa cadeeyey in ilaahay ugu baryey faatixaan ay u mareen ardayda
إن إلهي ونبت كيلو لكن قدرتي أي سكقر نادو جبدي أو دمتي أو دكس كده حجوت أي الله بل معنى كم حجر إن واحد عيسى إسلهبين كي أنا صاب وأنا نروح معن كورا ده كبرم إن أمين قبل الصاحب ده إسرائيل بل واحد سمين إيد بحنو اتفصل كأفراد دكسي جهاز إن واحد وعني كوات إلا أفراد بحي قبل الصاحب أهين مع الويلل ilaa wuxuu xaalay in la dhaho maxan guraada anaga weli ma soo gaarin ama samana arkin anaga ma raacin gabdhi inay dhahan in maalin kale subaxii aan la kulmay maamada bal kulayii waa iswareysan weli waa way maqan tahay gabartii waa la yeen dhay maalinka isniinti in magribiyo kale markii galabiyo kale mar hadan mar ay maaday sidii islaamid markaas waxaan ku dhahay bal masajid iskuulka agdhowaan tagay bal ee faatixan meesha lagu soo maray ilmihi subax leena kulayii waxaan u toogay inuu ilaahay u saalo faatixan u maran الحمد لله وحول بقدرين الساكن وحما قلني إن كل جرقي إن لو يكون أحد ما نفول بواتي جريد دميسا أن لو دمنا يسا أنا هو دمنا قفول بق أو مخالك دعوانا ينبو دمنا كو أن دعوانا حتى وي دمنا لكن إلهي قفول بق وقت أيو وحددين وقت قاسينا خف كجد بي دقيقة تحتان ما جرتو ugu dambeyn gabadhii guriga laga helay iyadoo ku sawirka bari guriga ayaa laga helay iyadoo marxaladaas laakiin su'aasha aad is weydiinayso daawada adigu wuxuu yahay gabadhii aad dilayo surfiye ku jiray ku ridayo xubnaheeda qaar ka mid ah jarjarayo dhibaatada uu keystay yey noqon kartaa anigu ma filayn in guriga laga dhex helay gabadhii maadaama muddo la raadinayay si buugyada ay saarneed maalmo kolbo waxaan islahaa magaalada iyo meelahaas ayaa laga heli doonaa ama nolol ama geeri laakiin in guriga laga helo waxa ay noqonaysaa astaan tilmaamayso in qof guriga ka tirsan uu gabadhii dilay nafiso waxaa dilay qof gurigaasi ka tirsan qodob kale oo wuxuu noqonayaa yaa dilay nafsa cadan uu noqon karo waxa dilay qof awood u leh in gurigaasi uu galo ama ehelkii ha ahaadan ama ha ahaadan diriska uu awood u lahaa inay guriga galaan walow ay su'aal noqonayso in diriska gudaha ay galaan oo wax dilaan oo waxa ku ridaan surfiye inay waqti qaadanayso haddana waxa ay ku foorartaa oo baaritaanka in lagu sameeyay ay istaahila dadka guriga degan dadka gurigaasi joogo hebel iyo heblaaye ma aha laakiin waxa hawl ah in gurigaasi lagu dhex dilo gabadha marka guriga inta joogtay umba qof kamida dhikaasi geysan karo waxaan rajaynayaa in ilaahay uu jannadii firdaws geeyo gabadha saxiir bay ahay qof hadder dhibaato ay geysato qof bay dambi ka gasho wax la dhahayo ma ahan laakiin insha allah qofkii dilayna waxaan rajaynayaa qof dad dilay ma qarso muu soo bixi doonaa kolba meeshu qofku yahay iyo sababta u dilay waxaan rajaynayaa in ay heli doonto gabadhaas cadaalad qofkii dhibaatada geystayna laga waraabin doono haddii la weyna laga insha allah adna ugu dambeyn haddii aadan wax dhihin waan soo xiriyaa insha allah annu way la qiirootay waxaan rajaynayaa qof walba maqlayna inuu la qiirooday muuqaalkan daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa dib intaynu mid lacayn kulmi doono ama xog aan ka heli doono gabadha iyo cidda dishay iyo sababta ka dambeysa waxaan idin kaga tegayaa nabadgelyo wasalaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu